بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن يال إيمر وإن دعالة أدونك مال والبو أدك جوكتان كسو دواد دقال حن أو دعي يدقال كسي حن أو سو صعدة أيان نو كسو قادن دونا برنامج كنا انتا نهو دو كسا حيب كنا هاي لغا استياشا يداود ياشا قيمة هاي قايا لهاو مقالة بردالة قبل كباي استيت كميلان ساكي وحي كوا بريستي دقال سيفد اي هوغلي دقال كاسي وحا سوق عضي عيدا مضي دور كجري دقمدة بردالة اسبارادة ديگنجري كوا سو مالبي وقدن بيي شريف حسن شيق آدن وكسو جيدا استيت كا اي حسن شيق محمود او ودا شقين ايا رساس اي هوب اي او جين ايين باديها دقمدة بردالة واركي مانتي lagu soo qaaday dagaalkaasi waxa uu socday ilaa iyo 12kii duhurnimo qiyaastii inta aan live ku jira hadana la isku noqonin labada dhinac dhimasho ayaa jira dhaawacna waa ay jiraan waxana suuragal ah shacabka inay waxyeelo soo gaadhay nol iyo moodba inta la xaqiijiyay qoliyaha soo weerartay waxay dileen laba qof ama laba askari ayay dileen نيني او يهي سركال كا هايستا صلبيقا بلايسكا الدقمدة بردالي كاسو لغو مقا عابو عاليو بورو ساقاسي ويا لدلي وحاكالتو لدلي نين الالوه ماركي سيمعني سركال كي هايستي صلبيقا الدقمدة بردالي عيدا مدى استيت كميلان قرنكا قولي ياسو عبكا دور كا كجرة ارقا جحسده ايجانا وحالاقا دلي افرقو فوت magaalada meel geeskeeda ah inay ku sugan yihiin saacadii ugu dambeeyay waa la tilmaamay xabadana waa ay qayooday ama weeyara qabowday waxaana loo filan karaa saacad walba dagaalkaasi in dib la isugu soo noqdo waa loo filan karaa horaan bay ahayd markii degmada Bardaale gobolka Bay ee Mainland rag isbaara ay dhigteen kuwaasoo laga soo abaabulay magaalada Muqdisho ka hor isbaarada degmada Bardaale intay san dhigana magaalada Baydhabo ee Arbushaad ka sameeyeen si deegaankooda ay u burburiyaan markii ugu dambeysayna iyadoo bil Ramadaan ay tahay masaafirka wadadaasi mara ilaa Ethiopia ay markaysay macni jidka u istaageen taasoo dhalisay xeelad walba iyo wada hadal walba in looga qoosto natiijadana ay noqoto in gacanta la saaro marka degmada Bardaale dagaal culus ba ka dhacay waana loo filan karaa dagaal culus oo kale inuu ka sii dhaco badama markayse ciidamada ay soo fadhiyaan dagaalkana dagaal magaalada Muqdisho laga soo abaabulay uu yahay dawladda Soomaaliya uu hoggaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud oo gadaal ka riixayo oo digniinaha anagu aanu dhiibaynay qayb ay ka yihiin walow hadallada aan sii sheegno nala fududaysto oo macnihiina lagu tilmaamo inaan nahay dad waalwaalan oo waxaan sheegayno caadifad ma arkayse inaan ku dhiseyno loo qaato iyo propaganda aan fiyu ku raadsanayno anagana ujeedkeena uu sidaasi ahayn balse laakiin sirta aan soo ogaano Ilaahay awoodiisa darteed si dadkan mar dambe aan loo dulminin oo dhibaateysan oo hadaba dulman maalin dambe inaan loo kufsanin loo dhicin loo xoogin xoolahooda mood iyo noolba kulli iyo kulli degmada Bardaale xaaladeedu ma saxna markayse Bardaale haday saxnayna gobolka oo dhan ma saxnay ka dhigan tahay qodobkaas isaga ah meeshaas ayaan ku dhaafayna waxaan rabaa inaan haddana igu tilmaamo hadda rabtaan waalay yahay dhaha haddana sir baan idin soo dusineyna oo xasaasi ah dagaalka Bardaale ka dhacay iqarsuu noqonaya dagaal saameyn doona dadka digil iyo miriflaha ah ee inta la degan oo dhan oo lagu gumaadi doono ayaan hadda idin sheegaya sirtaasan idin qirxinaya ama macnii kasii hortaga ama isdhiiba sirtaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi ay dajiyeen ayaan hadda kula wadaagaya oo idaacadaha aan laga sheegin now oo waliba urgenti ah oo degdeg ah oo duulaan lagu yahay digil iyo mirifle digli mirifla wuxuu astaan u leeyahay maalinta la kor fuulo
إلا لايو لغمادو مركز كدبو كعا هذا حيرا إيه فندال مر إيه كلا دولين وح لغا مقارو إنجريب سيغن وحو إرادة protection is better than cure كورتاقة إياه كواناكسن دوينتا يعني عدركا إنتو سانكو قدعين إنا كودة داشيد نظافدة أكسي هورتك تدا واناكسن لكن عدر مرادوه كو قدعو داوذا وحان أمالين إياه وحبادن بيكوو كعيسا هدادن بأولي من عدر كاسي marka hadda marka shaqan ku sheegaya waxa hadda socdo oo now hadda presently dhacayaan ku sheegaya qarsoon meel la yiraado fair oo ku taala gobolka Hiiraan iyo xuduud beenaadka Itoobiya iyo Soomaaliya iska galaan xalay toole waxa ku hoyday laba urur oo ciidamo ah oo diray Xasan Sheekh Maxamuud ciidan kaasi waxa la gaarsiinaya waa ilaa 4000 oo askari oo isugu jira macuusley kuwa loogu magac daray laakiin macuusley aan ahayn wixii xariyaha magaalada Muqdisho oo dhan ku jira waa la soo qaaday halkaas ayaa lagu shubay war yaa dhaga qaba wariyaha wax naga maqlaaya sirta aan idin siinayna dahab way ka badan tahay way ka qaalisan tahay waxa way naf badbaadsi iyo umad la qabsanayaan u digeyna ciidankaasi waxay isugu jiraan ciidamada xooga federaalka Soomaaliyeed wixii xarumaha ku jiray iyo kuwa kale oo isla ciidamada federaalka Soomaaliyeed oo laba nooc laga dhigay qaybna macuusley baa tihiin la yiri qaybna tuutii qaranka iyagoo wata ciidamada dawladda lagu tilmaamay ciidankaasi waxa lagu ururinayaa gobolka Hiiraan ayaa lagu ururinayaa Sanbalool Shanimay dhahan oo taliyaha ciidamada xooga ee taliyaha ciidamada nisa ah oo damul jadiidna ka tirsan oo u dhashay Xawaadle ayaa shaqadaasi loo xilsaaray hal guuto waa in ay ku hoydaan caawa meesha la yiraahdo Fairfair hadda xalay waxa ku hoyday laba urur ciidankaasi hubkooda iyo rasaastooda iyo saanadooda oo dhan waa loo dhameystiray waa 4000 oo askari waxaa loo wadaa meel la yiraahdo Bakool xudur inay tagaan baa la rabaa iyo Tiyeeglow waxaana gobolka Bakool wadooyinka marin doona oo shabaab ku hareereysan yahay niman hawiye ka tirsan oo la yiraahdo Chachele oo maarkayse macnihii gobolka Hiiraan iyo gobolka Bakool inta u dhaxeysa degan dhulkaasi oo hadda korna dhigi jiray raxweyn annaga kala goynayna hadaan hawiyanahay meel ay isu maraan male dadkaas oo heshiis lala galay in ay ciidamadaasi gaarsiiyaan ilaa iyo xudur ciidankaasi soo dhaweyntiisa waxaa loo diyaariyay 4000 oo askari nim la yiraahdo Yunis oo ayaan dhaweyd loo magacaabay taliyaha guutada sagaalaad guutadaas oo ka tirsan qaybta lixdamaad oo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madobe adeer uu u yahay horaan u ahaa taliyaha guud ee daraawiishta state-ka Mainland laakiin hadda macnihii Aadan Madobe markaysay uu u dirsaday meeshaasi ciidankaasi isagaa soo dhaweynaya taliyahaasi meesha jooga guutada sagaalaad waxaa lagu yiri kama amar qaadanaysid qaybta lixdamaad oo fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo qaybta lixdamaad 4 guutay ka koobnayd waa guutada sagaalaad oo Bakool joogta guutada sideedaad oo Baydhabo taliska fadhida guutada lixaad oo laba afle oo cayra haysta min Baraw ilaa ilaanta buur degan iyo guutada toddobaad oo Walaweyn ilaa iyo Afgooye fadhida oo Axmed Gaashaan uu taliye ka yahay cayr hadaba guutada toddobaad nin ay dhahaan Cabdullaahi macnihii General Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciiro oo hadda xildhibaana taliyihii qaybta lixdamaad ahaa markii odowaa Yuusuf Raage oo taliyaha ciidamada xooga ay isku dhaceen oo markaysay la yiri taliye Ciiro adigu raxweyn eelay xun baa tahay shaqo kuma lid dhulkan isla markaana isagana uu yiri wariyaha meeshaan digil iyo mirifla iskale adigu hawiya tahay dagaalkooda markuu ballaadhay guutadii toddobaad ee Afgooye ilaa iyo Walaweyn waa laga soo gooyay qaybta lixdamaad qaybta 12ka Abriil fadhida Damaaya ayaa lagu daray la hoos geeyay saddex guuta soo hartay haddana guutadan sagaalaad ee Bakool hadda fadhida waxaa lagu yiri ma hoos tagtaan qaybta lixdamaad amarka ma qaadanaysaan
توس حسن شيخ أمر وقادنا إساني آذن مدوبي هذا الكينو كل دافة ماهن وهي نين كاسي للي هي يونس أيا ماشا سي مسؤول لوغان ديگي عيدن كاسي مالمها سوى آدن أي كسعدان مغالا ده حضر إيا قبل كبكار وحانا ماشا سي لوغو تلقالي مركا لقييو إن حبادة إيا كبي لابطة قبل كبكار إسلام مركا سنة اللي يرادو أبدا عسيس لفتا قرين إيا الدولة ده مايلان بكول كمسو دقي كران ما دام بكول اي اول بقوضون اهيد حدنا انتي يريد او استيد معنى اي كدق ايين كمسو دقي كرتيد حضر سيداسا سعوتا وقرشب باللارن او الله اسماعيل عمر قيلي وكسو شقيه حسن شيخ محمود وهي دقمد واجد اي حضر يدنا مليشيات معوسلي اه ايا لقى ابابول ايي لقى ابابول اي مليشيات كاسي وحلو ابابول اي اي كسو هرجيدان مامولك الدولة مايلان لفتا قرين او هقامين ايو وحانا ابابولي او هب اي رصاص با او دوسين ايي وسيركا قاشان ديقا صومالي عبدالقادر نور جامع او هويا اي كوشا قيستان ايان دو ويدنا سيداد اركتين مركي نيكان قوتا دا ساقالات لو مقعابا ايي ويلكان شاقاد المدوبي اديركا او يحي وحانو قران اينا ان جامع او وسيركا قاشان ديقا اه اي ماركي سين نيكا ليرادو يونس ay kulmeen sawirkoodana waad u jeedeen marka wada shaqeyn dhameystiran ayaa meeshaasna ka soo socota macuusley ka dhan ah markaysay state ka mainland ayaa laga abaabulay magaalada waajid ee gobolka bakool inahaasi markay taagan tahay isla baydhabo hadaan ku soo wiciyo magaalada baydhabo maanta waxa laga dajiyay 120 ciidamo danab ah oo xasan sheekh maxamuud uu ka dajiyay si magaalada baydhabo معني أي أقب صدان إذا ماذا فرصة ماذا اللو قد جيي كوة كلانا والا صوضا وحاوي وحالا يري إذا مو إن كان وحو كوة شي بين بين هداي تاي ماركيس يقول قوي هيدا ما عادي ماشان ماركيس معني محا بين تا أقودا نيسا أنك أكون نصينينا مقالة بايدابو وحا ما أنت اللي قد جيي بقول إيا لباعتن إذا ماذا دانب أه إذا ماذا دانب أه فرصة ماذا اللو قد جيي وحالا يري وعيدما مرايكان او تاوبراي انجريسكا ايا سيمينار كسينا اي مغالادة بايدابو ما داما انجريسكا او دقايا هاي مغالادة بايدابو قياس عيدما مرايكان او تاوبراي او دانب اه ايا وحا سيمينار لغو سينا اي مغالادة بايدابو عيدان كان وحا لغا سوقاداي حارون تا ملتاريغا اي فروغو اي دقمدا دافيت اما بالي دوغلي لو يقانو وحا لغا دجيي فيلا صوماليا marka xarunta madaxtooyada la geeyay markaas ka dib dayuurad meesha laga soo saaray dayuurada marka meesha laga soo saaray baydhabo la geeyay seminarka ingiriiska ku siinaya la yiri magaalada baydhabo hadda aan kula hadlaayo beelo waxa la yiri nin maqan iyo nin mootan buu marqaati ka dhigtaa now ciidamadaasi waxay ku jiraan halka loo yaqaan xerada salaamay oo ah xera ku taala magaalada baydhabo ayay hadda ciidamadaasi ku jiraan hadda aan kula hadlaayo waa danab tababaran oo meesha laga dajiyay kuwa kalena waa lagu wadaa okay markaysay general xasan baydhabo oo ataliya qaybta lixdamaad iyo tiimkaasi iyaguna abaabul waxay ku jiraan sidii markaysay macnihii loola wareegi lahaa magaalada baydhabo oo lafta gareen iyo maamulkiisi looga qaadi lahaa waxay yiraahdeen xasan sheekh maxamuud iyo tiimkiisi gobolka shabeelada hoose معني أدونك إن لها النهاية نباتة أي كوبا تي معني إن عيد مضى ماشا سيكود دادي نو أن كجل نقبل كشاب إلى ذا هوسي وي أدك تاي ما دام إنترناشونال كوميونيتي إن لها ونوغهايو صومالي دنا إن لها إن نوغهايان قبل كبقول أيان وكسو جلينينا يا بيد بجودة هيدا بيد بنا وكب لابينا بقولنا وحوي وكسو باللابان إيسا ما أركيس جورمة أيام هوية ولا ترتمي يدقل إيه مريفلي مركز كدب shabeelada hoose dood kama taagna anaga qabsanayna walaabaa iyo bakool baan ku dareyna no more 2026ka macnihi wax lafta gareen la yiraado oo nala waasteeyaba sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madobe waxa lagu yiri magaalada baydhabo kama soo degi kartid laba baabuur oo buruufi ah oo diyaarad ay u qaaday oo magaalada baydhabo loo geeyay buruufiyadiisa waa la soo celiyay wuxuu qorsheynayay ciidamadan marka laga dajiyo isagana inuu ka dago buruufiyada meeshaasi dagaalkii tuun iyo toroboro oo kale oo kumanaanka digil iyo mirifle ay ku dhinteen oo digil iyo mirifle awooddooda ay ku wiiqantay sidaas oo kale inuu ka bilaabo u rabay marka qorsho dagaal
ايو سو قاطي عيدان كان مركا قبل كهيران لغا ابابولي وهذا حالي فرفير اوهيدي ماركا يسكوه كلانا عوضا اي هويانا يان وعفر تكون اه وحي اسوغو جيران لبا قيبوت انا هدا كوشيقاي قيب وحاوي وهوي قيبنا وادقل اي مرفلي وحي حمر جوغي حرومها ordana la soo ururiyay meesha la isugu geeyay hadaba ciidankan ayaa taliyaal u ah